السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل عام وناكسن داود يا الميل البواد جوكتان كسو دواد وراركي وقدن بيه حالة دقودة ودن كإثوبيا يوحابيه ما لماذي ما انت هيدا دعي دقالده دولده إثوبيا كسو عدا قارهانه لنا عوقوية ودن كإثوبيا وده حي دولده فضرال كإثوبيا إيا حوقة تي بي ألف أيا وحو قلي مالين تي صدح يلا باتنا دقال كهيانا سي حوقة سنية iyadoo qaar badan oo ka mid ah magaalooyinka dowlad deegaanka Tigray ee la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo kuwa mucaaradda oo taageeraya sida ay dowladda federaalka Ethiopia ay sheegtay. Sidoo kale TPLF ayaa beeniyay wararka sheegaya in dhul badan laga qabsaday magaalada Makalana lagu hareereeyay, waxayna sheegeen in cadawgooda ay iska difaacayaan. Dowladda dhexe ee Ethiopia ayaa waxay sheegtay in laga taxadaro goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah inta lagu guda jiro howlgalka military oo ah kii saddexaad ama wejiga saddexaad oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali kadib markii ay dhammaatay 72 saacadood oo uu qabtay xoogagga TPLF iyo ciidamadooduna isku soo dhiibeen. Wajigan ugu dambeeya taxadar ah ayaa la siin doonaa in la ilaaliyo waxyeelada dadka rayidkaasi aysan dhibaato u soo gaarin dadka shacabka ee ku sugan caasimadda Makala iyo meelaha kale ee ay dambiilayaashu ka dhigteen gabaadka. Waxaa lagu yiri war dowladda federaalka Ethiopia ka soo baxay gaar ahaan taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Ethiopia Maxamed Tasema. Dhammaan taxadarada waa la qaadayaa si loo hubiyo goobaha hidaha, goobaha cibaadada, goobaha tasiilaadka dadweynaha iyo goobaha hay'adaha horumarinta iyo weliba sidoo kale meelaha dadka shacabka sida weyn ay ugu baahan yihiin iyo goobaha ay ku badan yihiin intaba sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada militariga ee dowladda Ethiopia. Dad badan oo shacab ah oo ku sugan magaalada Makale ayaa waxaa la sheegayaa inay cabsi xoogan ka qabaan dukhaymo maalintii maanta ay ka dhacay aagga magaalada Makale goobo ku dhadhow iyo magaalooyin kala duwan, inkastoo oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid ka hadashay waxyeelada ka dhalatay oo ka tirsan TPLF ama dowladda federaalka Ethiopia. Dagaalada ugu badan ee maanta laba dhinac ayay ka socdeen oo ay ahaayeen kuwa ka socda kuwaasi oo ku hareereysan magaalada Makale, waxaana ka mid ahaa meel 10 kilomitir iyo 65 kilomitir labada dhinac oo dhinaca canfarta iyo sidoo kale deegaanadii ay dagaaladu kaga socdeen. Waa kan dhinaca amxarada ayay dagaaladaasi maanta ka dhaceen. Dagaal xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan ee dhinacyadu isu adeegsanayeen ayaa halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka Ethiopia ayaad moodaa inay xilligan awooddeeda ugu badan muujinayso si ay u quusiso xoogaga TPLF. TPLF ayaa iyaguna dadaalkoodii ugu dambeeyay iyo isdifaaciddii ugu xoogganayd xilligan muujinaya, maadaama dowladda federaalka Ethiopia aysan waxba ula harin kuna talagashan tahay gebi ahaanba in ay ka farabixiso caasimadda iyo goobaha gacantooda ku haray. Sidoo kale dowladda federaalka Ethiopia gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Ahmed oo mar kale beesha caalamka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay marna u dulqaadan doonin faragelin gudaha waddanka Ethiopia lagu sameeyo. Waxa uuna sheegay in howlaha gudaha ee waddankiisa ka jira iyo dib u soo celinta arrimaha sharciga in aysan cidna uga dambeyn doonin iyaguna ay ku filan yihiin. Xoogaga TPLF ayuu ku sheegay inay yihiin dambiilayaal sharciga iyo dastuurka dalka ku tuntay. Taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Ethiopia Maxamed Tasema ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in keliya waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan ay sugayaan ay yihiin in ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu amar kama dambeysa siiyo, isagoo sheegay inay gebi ahaanba ku hareereysan yihiin goobaha ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin madaxda ururka TPLF. Waxa uu sheegay wixii xilligan ka dambeeya in diyaargarowgii ugu dambeeyay ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidamada lugta ee waddanka Ethiopia ee qaranku ay qaadeen sidoo kale ay ku talagashan yihiin soo afjaridda dagaalka lagula jiro TPLF. Waxa uu sheegay in dhammaan arrimahaas oo dhan si ay u soo afjaraan una qaadaan ay keli ah amar ka sugayaan madaxweynaha aan idhaahday ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali. Dagaalku waa uu sii socdaa ilaa iyo hadda, waxaa isa soo taraya baaqiyada caalamiga ee kuwa midowga Afrika iyo sidoo kaleto jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo weliba qaar ka mid a wadamada caalamka awoodda leh oo dowladda federaalka Ethiopia kala hadlaya arrimahaasi. Madaxda midowga Afrika oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Addis Ababa lana hadlayay dowladda federaalka Ethiopia kulamo kala duwanna la lahaa ayaa waxaad moodaa inay quus xilligan taagan yihiin oo ma jirto wax iska bedelay go'aankii dowladda federaalka Ethiopia ay ahaa inayna gebi ahaanba yeeli doonin wax wada hadalla oo lala furo TPLF.
wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dameke Kanon, sidoo kale tan ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Ethiopia oo isagu ah ninka markii uu ra'iisul wasaare ah Abiy Ahmed xaaladda waddanka u yaabay ra'iisul wasaare aan idhaahday wasiirka hore arrimaha dibadda uu ku bedelay kana soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ayaa isaguna waxa uu dunida u qaybinaya fariimo uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed u dhiibay, kuwaasi oo looga hadlayo dunidana lagaga dhaadhicinayo dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia macnihiisa, iyo sidoo kale to inuusan ahayn dagaal qowmiyad lagu gumaadaya ama dad gooni ah lagu dhibaataynayo ee uu yahay mid lagu xoreynayo dastuurka iyo sharciga waddanka Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda oo dhammaan wadamada qaaradda Afrika ku wareegay in badan oo ka midana madaxda qaaradda Afrika la kulmay ayaa waxa uu maanta gaaray waddanka Faransiiska, waxauna halkaasi kula kulmay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo uu geeyay fariin uu ka siday ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia, fariintaasi oo ahayd dowladda federaalka Ethiopia xilligan in aysan ka yeeli doonin cidna una dulqaadan doonin faragelin shisheeye. Waxa uu sheegay dagaalka sharciga lagu xaqiijinayo ee gudaha waddankiisa ka socda in uu waddanka Faransiisku ku taageero. Ilaa iyo hadda dowladda Faransiisku ma aysan arrimahaasi ka hadlin, laakiin waxaa xaqiijiyay wararkaasi wakaaladda wararka ee waddanka Faransiiska AFP oo ka hadashay kulanka dhex maray Dameke Mekonnen iyo sidoo kale Emmanuel Macron madaxweynaha waddanka Faransiiska. Dagaalka dowladda federaalka Ethiopia u dhexeeya iyo ciidamada ayaa wadamadaas ee qaaradani Afrika qaarkood waxaad moodaa in maalmahan isbedello waaweyn ay yimaadeen kadib baaqyo kala duwan iyo madax kala duwan oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu u diray wadamadaasi. Waxa ugu dambeeyay oo hadalka ugu adag adeegsaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagu sheegay markii horeetana qabay aragti ah in waddanka Ethiopia colaadda ka socota wadahadal lagu dhameeyay, laakiin aad moodo maalmahan inuu arrintaas iyada bedelay fikirkiisii oo hadalkiisii ugu dambeeyay waxa uu ahaa cid kasta oo waddanka Ethiopia kala goynaysa iyadana waa in la kala gooyo, sidaa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geele oo wareysi dheer bixinaya, kaasi oo kaga hadlay xaalado kala duwan oo ka jira qaaradani Afrika, wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa kale. Ilaa iyo hadda dadka sida cad ula hadlay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Abiy Ahmed, ururka iskaashiga Islaamka oo wadamo badan oo muslimiin ay ku midaysan yihiin, sidoo kale midowga Afrika, jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo xogayaha jamciyaddaasi Antonio Guterres uu sheegay inuu walaac xoogan ka qabo dagaalka waddanka Ethiopia ka socda, iyo qaar ka mid ah wadamada qaaradani Afrika. Sidoo kale waxaa jira in xoogaga TPLF ay iyaga laftoodu sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo iyo gaasas ciidamada federaalka waddanka Ethiopia iyo kuwa Eritrea kulamo ama saldhigyo ay lahaayeen halkaasi oo iyaga laga soo weeraray, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda dagaalka ka socda waddanka Ethiopia wararka ka soo baxaya ayaa waxaa xusid mudan inay yihiin kuwa hal dhinaca, maadaama ay dowladda iyo maamulka oo Tigrayga ay kala sheeganayaan guulo kala duwan mana aha kuwo la xaqiijin kara ama ay xaqiijisay warbaahin madax bannaan. Qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Ethiopia oo arrimahaasi wax ka qoray ayaa iyagu waxay sheegeen in ay xaaladu sii cuslaanayso. Dadka rayidka ah ee deegaanadaasi ku sugan ayaa la sheegayaa in dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen. Baabuurta ku sugan magaalada Mekele ee caasimadda Tigrayga ayaa shidaal la'aan la sheegay in badan oo ka mid ah inaysan dhowrkii maalmood ee u dambeeyay u shaqeynin. Sidoo kale dadka shacabka ayaa qaarkood ay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan in ciidamada federaalka ee dowladda Ethiopia ay weeraro halkaasi ku qaadaan. Hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa iyaduna dhankeeda waxay sheegaysaa inuu sii badanayo qaxootiga gaaraya waddanka Suudaan oo dar islaha dowladda federaalka Ethiopia, taasi oo iyada lafteeda tuhumo kala duwan ay muujinayaan inay ku lug yeelan karto dagaalada halkaasi ka socda. Qaar ka mid ah wadamada carabta ayaa iyaga laftoodu dhambaalo kala duwan soo diray, kuwaasi oo inta badan ay ku muujinayaan dhinaca nabadda. Waxaa sii socda wargeysyada kala duwan ee wadamada carabta oo iyaguna ka hadlaya arrimaha dagaalka Ethiopia iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii uu dagaalkaasi sii socdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu si toos ah u taageertay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kadib tegitaankii uu tagay taliyaha gaarka
ee ciidamada mid ka mid ah taliyaasha ciidamada sirdoonka, sidoo kale tan ah la taliyaha khaaska ee dhinaca ammaanka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia, kaasi oo dhanbaal u ra-iisul wasaare Abiy Ahmed u dhiibay u geeyay madaxweyne Farmaajo. Farmaajona waxa uu sheegay inuu si toos ah u taageeri doono howlgalka dowladda federaalka Ethiopia ee lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Tigrayga. Waxaa iyaduna degan xiisadda tan iyo maalintii shalayta ahayd ka taagnayd xuduudda u dhaxaysa wadamada Kenya iyo Ethiopia, taasi oo la xiriirtay kadib markii ciidamada Ethiopia ay gudaha wadankani Kenya soo galeen. Dad dhowr iyo tobanana la sheegay in magaalada Moyale qaybta dhinaca wadankani Kenya ay ka kaxaysteen. Waxay sheegeen dadkaasi inay ahaayeen dambiilayaal ururka OLF ka tirsanaa iyo kuwo la shaqeynayay oo xubnahaasi ka soo dhuumin jiray xuduudda, waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in wadamada dariska xitaa lagu soo dhuunto. Dowladda wadankan Kenya ayaa arrintaasi ka xumaatay, laakiin ma jiro war rasmi ah ama warar la qaadan karo oo warbaahinta wadankan Ethiopia ay laga helayo oo madaxda dalkan Kenya ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama madaxweynaha wadankan Kenya ba ha noqotee ka soo baxay oo ilaa iyo hadda lagaga falcelinayo arrimahaasi ka dhacay xuduudda Kenya iyo Ethiopia. Intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa xilligan horarkii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia iyo waxyaabihii maanta ay warbaahinta waddanka Ethiopia ka qoreen dagaalada gudaha waddanka Ethiopia ka taagan. Tan iyo intaan ku kulmi doono kan mid la mid ah nabadgelyo.